xilli deegaanada maamulada dalka qaarkood ay ka taagan tahay xaalada abaareed ayaa deegaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalada biyola'aan tuulooyin iyo deegaana ku tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warinayaa in dadka deegaanka xilligani ay ka qalidaaminayaan xaalad biyola'aan oo halkaasi ka jirta. Dadka degan deegaanadaasi ayaa waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolaley, kuwaasi oo ka gureen ceelashii ay biyaha ka heli jireen. Si loogu jawaabo baahiyahaasi ayaa waxaa loo sameeyey biyo dhaamin, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 50 booyadood oo biyo ah oo ay bixiyeen dad Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii loo wakiishay dhaaminta biyahaasi ayaa ka waramay halka ay gaarsiiyeen iyo xaaladda sida ay tahay. Deegaanada kale ah Samow iyo Ceelidaad. Samow hadda soo marnay, annagoo ka duuleyna mar walba baahida jirta oo biyaha inaan macnaha aan dadka madaba ilaaha dabooli kare, laakiin inaan daboolno oon aan suubinno macnaha dhiirigelin. Hadafka shirkadda loo aasaasi foundation-kan waxa waaye xilliyada ay shirkadda inay garab istaagto bulshadeeda xilliyada ay dhiban tahay. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waana soo garab istaagnay. Xilli kastana inaan garab istaagno waa jecelnahay. Insha Allah waxay ku deeqday shirkadda ay ugu deeqday dadkeedii ooman oo goobaha hadda cayiman oon inaan gaarno laga yaabo inanoo dhiban tahay laba goobood. Hadda aan joogno maanta aan laba goobood aan biyi bixintii aan ka bilaabnay Ceelaadi iyo Qurcalo Wabarna inoo dhiban tahay. Waxaan ku deeqnay 15 booyadood oo biyaha inaan siino dadkaas ooman. Inaan marka ugu mahad celinno isaga inta bixiy in la meedo xoolo Ilaahay u dhiibi dal iyo dubad meesha ay joogaan sida ay ugu daydaan oo kheyrkan ay sameeyaan. Alla Qur'aankiis wuxuu leeyahay wax alla wixii aad bixisan alla waa khaliifkooda idin yeela bedelkooda idin siinaya. Wahuwa khayru raasigiin, intii arsaagtana alli u kheyr badan waaye. Wixii la bixiyey kheyrkooda alla waa siinaya. Wacdiga Ilaahay ballanqaaday ma guubnaganahay, waa xaq waa dhab. Marka waxaan leenahay ruux kasta xoolo Ilaahay u dhiibay oo walaalkeen intii bixiy in leega mallaablaabkooda inuu ku deego meeshaan aan joogno Soomaa waa la yidhaahdaa magaalada Beledweyne qorxsankeeda ay ku aadan tahay. Waxaan leenahay kheyr allah siiyo, xoolihiisna allah u barakeeyo. Waxa alla wixii bixiy bedelkooda kheyrn alla waa siin doonaa sida Ilaahay u ballanqaaday. Aayad kale alla wuxuu ku yidhi man jaa'a bilxasanati falahu cashru amthaaliha, hal xasana ruuxii la yimaad alla toban laabkeeda ugu la laabaya. Keligiis ninka noolaada waa laga fiican yahay. Saddex ceel oo isku wareeg ah, oo mid Asamow yahay, midna Asceelidaad yahay, midna Ascagsibiir yahay, oo Islaamka Ilaahay asdegan yahay, ayaa dagaan noo ahayd. Saddexda ceelba biyo waa laga waayay. Waa oonneen, waa rafaadsaneen. Intaadna soo gaarsiiyey ajin xasanaad Allah ka siiyey, in ka badanna waa ka rabnaa. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jowhar.